gabar baa noo gognatay oo cudda ah, gabadha waxay rabtaa women rep. Waxaan rabaa reer Cali wuxuu dhahoon bay noqon doontaa. Hadda waxaan rabaa odayaasheeda ay welatay inaan warka ku wareejiyo iyaga ay hadlaan, markay hadlaan kadibna gabadha aan ku wareejiyo reer Cali, markaa ka dambe usoo gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay reer Cali, rag iyo haweenba waxa meesha aad ku joogtaan waa idin salaamnay. 14,000 qur-aanka aan idinku salaamay salaam. Kadib waxaan rabaa, waxaa la yidhi danta waa ku wadaa, waxaan idin kaa doontaa. Gabar baa noo imaatay, been hor un bay soo yatay, hadday naga codsigeeda ay noo sheegtay, waxaan u sheegnay marka horta aan isku hormaray ee raalli ahaade. Waxa weeye aniga nin oday ahoo Cabdiqaadir Guulaal yiraahda nabadoon baan ahay. Waxaan rabaa reer Cali maanta inaan kala faa'iidaysano oo rabitaanka annagana aad nagu aqbali doontaan insha allahu haddii ilaah yiraahdo. Waxaan rabnaa gabadha yare noo imaatay, annaga waxaan nihi meel reer Cali ka sokayso la istaagahay ma jirto, ma garanaysaa meel reer Cali ka sokayso ma jirto. Aniga ushan cawlihan baaba ugu shaqeeya, ushan ugaas maxamuud baa ii dhiibay, aniga cawlihan baaba ugu shaqeeya, ugaas baa lailey meesha isaga uguse joogan oo reer Rusaaq iyo mar hore a yuusuf ayna joogin, aniga ugaas lailey oo jooga, ama mataqaana reer xasan warfaa ayna joogin, aniga ugaas lailey. Marka waxaan rabaa reer Cali in ilaahay magasatay gabadha codsigeeda annaga waan soo qaadnay, reer Cali baan u keennay inna laga aqbalo ood indha hore u noqotaan ood gacan nagu siisaan, ood gacan ku siisaan gabadhaasi maskiinta ah, mataqaanaas goosha dhigatay. Haddaan qof reer Cali oo hadda goosha dhigtay oo ka soo horreeyay uusan jirin, inaad nagu gacan qabataan ood gabadha ugu hiilisaan ood gacanta nagu qabataan, anta waa idin ka codsanaynaa. Nabadoon oo Dalgeedi usha uu haysa waxaa u dhigay ugaas Maxamuud Qorane. Sidaa darteed haddu isaga ka hadlay annaga hadda waxaan kasii hadalloo kala malo gabadhare Dalgeedi iyo Geedi Yuusuf iyo Yuusuf Cali iyo wixii lasoo wamari jiray maaha soo marinin. Kursiga u fadhida waa kursi weyn. Cali dhaweyn wax ka hooseeya oo ka hadlahayo loo farisanahayo ma jiraan. Cali dhaweyn habeen horeysay hoyatay maa la shirin. Cali shalay gurigi yeyay maatay nin walba oo olay magaalada jooga guriga ugu tag baa yari meeshan Cali dhaweyn baa laga ka hadli baan ku yiri. Marka sidii markay nala qaadatay sidii odayaasha la socdeenayo arrinta waxay u taalaa reer Cali dhaweyn. Aniga magaaladan oday degan baa nahay, mana maqal gabar hadda hore reer Cali dhaweyn iskugu yeertay hadda horteed ooda horteed oo Cali dhaweyn intay kulmisay meel iskugu keentay weli ma maqal. Marka waa soo dhawaanaysaa intaa duqur sheeg baan ku raacsana. Waxaan u malaynayay meeshan waxa maanta la isugu yimid waa siyaasad. Kursiga gabdhaha ee women rep-ka loo yaqaano yay gabadha la weydiisatay waalidkaan u nahay ee walaalka u nahay, haddii barkadhac uu imaadana hal iska raali aado. Aniga hadda markaan shaksiyan hadlo, maanta gabadhan goglatay ee cidda reer Caliga ah kolley horta waa laga yaabaa dad kale inuu jiro, laakiin hadda goosha maanta aan hadda fadhino shaksiyankayga ani hadda waxaan qarayaa wax hadda gooshan ka horreeyo ani aan u fadhiistay ama reer Cali hadda wuu u fadhiistay ma maqlin. Ani waxaan dhihi lahaa gabadha waan maqalay, way mudan tahay, waxaa ila quman meeshii kale oon kula hidan karno inaan gaarsino. Laakiin waxaa jirtaa siyaasadda way furan tahay, gabdho kale way imaanayaan, kuwa kale imaan, laakiin goloshii u soo horreysay ee aan u fadhiisan horta waa tan. Waxaan naga horreeyaan waa cawlihan iyo cawlihan baa naga horreeya inaan isu hoggaansano oon isu talasulno oo kursiga midnimaa lagu heli karaa ku raadsano. Ani intaasaan dhihi lahaa. Ani marka weliba waxaan leeyahay haddana hamba inaan yeelanaan rabaa ani, haddaan la tashanin gabadha waxay ka imaatay dibadda, kharaj baa ka bixaya, diyaarad bay soo fuushe way sii fuushe, siyaasad anaga soo maro xoreyga ku bixi, baasha way xanuun badanta way dhib badanta, hantidii ilmahaada ilmahaada waxay cuni lahaayeen baa la siiyaa dad kaleeto oo bini aadamne. Gabadha marka waa in la qadariyo. Ka qaadanaa applicationkii ay noo keensata waa hadalka koowaad. Gabar markii la doonanayo ajira guf baa la geyn jiray, waan ku maqlaa la dhihi jiray, mar labaad baa lasoo noqon jiray, waan ku arkaabay ahayd, marka saddexaad ayaa waxaa la dhihi jiray gabadhii waan ku sii ama waan kuu diiday ogaanteed lahaw akhyaartoora saasay wax ku maamuli jirtay. Ani waxaan leeyahay marka
ولا يأمن يسود واو بقول كيف بقول كسود واو بينك وبين سود وينينو سرنا عن قبل داك سود وينو سنام كده وينينا ها هاتو وانكم مقلنا ابلكيشن كادنا وان قادنا أنا جانا هاي سنة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على اليوم وانا إذا سلامي خلي الدم ربا انت ماشي اسكوه معطي كوبا شو وحيري ورقول معطي قول هاي البانا هاي مير عبي انا قول معطي مير وكاسو يتامر ريبي ريبي بانا هاي فعلي قبر ولا شيء نبع وحلوك ستي دي ايلوك ستي وحي جري إلا الشيغة وصلا هذا دقيدة أي شيغة بوحالي يري وحبا مارتا يا دي قول لك يا نيني ويجرتا إلنا وحالو ملاينا بغان وكالانا فكر كاين قلوبا ملاين بو ها ها تدي ليه دي مسؤول كي وحلوك ستي بابا جوله قبضنا ولا شيء ده ما تنوي ما تي أمير عبد الله الشيخ قول كل رئيس أرتر عليه أو قطع عليه وطالع جيت ككر لقى مفولة خاص بلقى فولة قول كل رئيس أطالع أرتر ملها رئي عليه وطالع ماله قبض ناس أبليكيشن كي كان طيلة وان كقابلي أبليكيشن رئي عليه وسوي رئي المجرو أرتي أو قام مفرم كسر له وإن تاري دوائد عيلان يمحي هاي تلك لي هوش إلي لطا الله قوانا آمنا إيه أنا قوان كسي أيها يار لنكي أبتي عبد الله الله ونحرستو إن أفقابان بوها وآب علوس كل يوحان مليني تيسم بي دوالا هيسا وكا مسؤولين ويقادي كرتا وحان مليني سيدي وضيع شيء شيئا جوجل أيضا كسر ريسيور تمجر تو رأي علي ودقته أنا عاولي هم شيء كري لكن جوجل رأي علي لو ييري أو خوف ييري وحن روا جنبر كاس ولي معنا المقلين مركا أبليكيشن كي جودي وان قالني رأي علي ولا تلا أنت واحد هذوم بين نقولي إنا وحنا هلاوان نرمو جودي لوجو ريسي جوجل رأي علي ودقته واي ما أنت تاريخ النقاوي تاريخ لو بيشي كوي تمات قبل يبغوا رئيس الرجال اللي يقول كرسي على سجى وش رتاي إلي تاي نقول بو نيشن فدوه ميري أنا كله وقول دونا هرت تاع على ورقهم كوا كلامه وإيمانه يعني بلشة كوا أنا عقته ودقوله أنا كون ميرسن ودي ليش ميرك الله قطعه لي أنا كون ميرسن مركا أنا قديم والعلان لا أدنى هدول هذا هذا ولا شيء أبليكيشن كأي نوكين تي وانك قالنا سيد حينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رأي عليه سلام كجبال وقتي سياسة هذا اللي سكجرا كل أنا يدمن وذات بناهي هو دقيق إن أيير وريتان وإيير وان سكج على ولاشن أبليكيشن بكنت أبليكيشن كاسيو تو وان كقارني ولا ديجا تول كيد ولا لا بيو كانت تو كرا إمام دونتا أبليكيشن بكن دونتا وان تاني ده هو ولا لا قاري ولا دي قبل أنا سمعنا ولا نمكى هذا أنا وان بادي دونا كاريا أنت مصدق كيف ما هو ها بس ولا ديبتو وأنيلي كرتين أويالكو كرتين لاين واقو موجود ولو أنا هذا بقى أنا واكن قام بنسين حالة مسامة بقولي كم واحد من العجيز ها على كيلو واحد تاجين بخمس مليون مثلا يا واسك إني ما رتين أسوأ ولي ما كرتين وقنا نأكل ما رتين ولي ما جرتوا لأن أسوأ ولي مثلا وعوا وراء علي ها علي ومثلا كرتين كيسو كل حجلا كم تحبه وفير سلا بس هذا أنا ما أعرف شن هنا أوالك واقوم والله بعيني مركب مركب أنت سوق لي لكن هذا أنا لو هذا البنك هذا كان هذا الغارة ما شاء وحبك وحلا بي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم رعاليو
بسم الله أوغازك دقي ذا علي سقالياش أنت جوعان علي أنت كصوب قلة عمنا عبد الله الشيخ وين السلام هيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تاو حيو إنت شلي علي محاكو جرتي سوقه إنه رعلي وجوجل قبو يا كوجرتهم بنان كمغلينه حالي أفرز عملها ما كي هذا حيسوع يوجس كرعلي وهو يرفض بجرا جوار رعلي جوجلن هيسا فدي قص على جرب يوجاو واني ما أنا وان سوء جيبنا فدي رعلي وما سنتين وسوء جيبتين وحرة مركي إنا فدي عن واحد كشيو جبر رعلي أي إمامة جوجل بيدي قتة وحي ربطة كرسي ويمين هاب لدي إجري إجارس أكاونتي دقيت هذا الله وحي كجرين أما سيالله هذا الكيس كجرين إلا يجرتو قبر كو أبليكيشن وكهيو أنا حدان كي علينا دقيت كي علينا كجرنا ميرا حد وفك كجراني ميلا هذا الكي كجراني كل وان تقنا وان جوغنا ولي أنا ممغلين قبر قبر ننكو الرئيسو ورحي عليه وقبر لغاته saaka kursiga na igu horeysa wali ma maqlin gabadha uu leeyahay darad intaan ugu imaanay uu leeyahay u yeeratay google bay dhigato waan ognahay gabadha ku xigtay oo reecali oo googletay oo u yeeratay kursiga ee sheeganaysan kaawu min reebku u yahay oo reecali waatan maanta la joogna taama da san gabadha tan ku xigto and dadka culimada uqaasha gabadha walaashay ee soo googletay waxaan ku salaamaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh way raxabeb sanay raaliga ahada een gabadhan walaashan nin waligu istaayay wuxuu sheegay in aan laga soo horeynin wax application ka horeeyna uusan jirin oo iyada ay ugu horeyso haddana maasha allah waxay ka bilowday ay dhagoon bay ka bilowday moogi hawiyoodi geed yusuf kama soo bilaabay taas naftay waa bishaaro aad bay u fiican tahay gabadha cali ee tolkeeda ka bilaabatay ee sagaalaheedii iyo waaskeedii uqaasheeda u imaaday say ugu imaaday baan usoo dhaweynay waan qaadnay gabadha walaashan wax ka horeyna ma jiro khaasatan soomaali waxay tidhi fulow wuxuu waxba u dhiibi waayaa ama ilaaga daraa waxba kuma dhufanaya ilaa ruuxa muu kaaga daraa buu leeyahay aniga haddaan oday ree cali ahay oo magaaladan jooga oo siyaasi ahay gabadhan horteeda gabar sistamka maanta ay raacale ugu imaatay intay ugu imaatay raacale oo walaalii noqda cogahan ila raadiya soomaali ila raadiya inigaa idinku soo hawooday garab ii noqda gabar dhacda ma arkin ani war ma arkin ma arkin ani ma arkin runtii ma arkin ruuxa waxaa waaye gabadha maanta haddaan garab istaagi weyno oo muraalka la siin waayo waan ku qaadnay ma aha waa siday duqeyda sheegeen waan ku qaadnay hortuna may allah noo naxariisto nin baa siyaasad aadi gaari buu qaadan gobolkii aan deganayn buu soo maray dadkii duurku waa ugu tagay ilaah nala qaad kor baa loo qaaday ninkii ilaah nala qaad ilaah ka nala qaad waan ku qaadnay waan ku qaadnay kuwaa ka soo gabageli haddana ilaah kan ilaah meeqa ruux buu kula qaaday wixii loo socday waa hal ruux hal meel leh horta waxaasoo kale dhib waay kuwaa ku soo maray ilaah kan ila qaad waan qaadnay ku kale ku soo maray ilaah ila qaad waan qaaday waxaas looma baahno weliga cimrigan aan joogo nin aan kula siinaynin intaan meel u raacay ilaah ila qaad ma dhihin ma raacay maxay ka dalagalin ilaahay hal gacanna ku baryaaday laakiin mid walba ilaah ula qaad horta ma soconayso gabadhan waxaan idiin sheegi hortu hawo fiican bay leedahay sistamka ay ku soo gashay cid haddaan nahay raacali sistam aad u wanaagsan waay kuwa kalaa ka dal imaan doona kuwa kalaa ka dal imaan doona annaga shaqa noo taalamaaha ruuxi asiga soo socda asiga iskeenim annaga u yeerayn maaga u yeera oo gabadh baa gogleta annaga hala maanta goglaan dhihi ninka naag loo dhisa siduu meertiisu ugu qoraa asiga u taalaa sooma gabadhaas muraal fiican bay leedahay runtii sistamkeeda iyo codkeeda iyo hadalkeedao dhanna wuu ku deeqahayaa wayna istaashaa waxaan kuu sheegay adar macan raacali kuu soo dhawow waa intii beri kuu talin lahayd waa intii ku dhihi lahayd meeshan waan kaa yar joojinaynaa waxa qaldan ay duqeyda sheegayaanna kuwuu jiraa gacmo fara badanna wax waan ku raadinaynaa sistam fiican baa noo soo bixin insha allahu applicationkaadana waan qaadnay application-ka raacali bay u taallaa